قدوميها دقمد عال واقع قبل كقدو إبراهيم قولاد آدن عيا شاعة كقاضي إن حلقان دقمد عال واقع قبل كقدو أي دريمي سعولة سعودين عامان كا حانا وشيد قدوميها إن مالميها قدن بيساي ودين حول قلقو آدن سيدو الله سوغلا أمان كا دقمد عال واقع قبل كقدو إيا نواحيق إذا كواس وشيغي إنا يمادين كدمركي أي دريمين ولسيكو هادن لنا عامانكا يادق دقاقيا لغا دريما يقرر كال شباب ايكو سوغان ديگان نادا كدو دو دقمد عال واقع قبل كقدو قدوميها ايا شيغي ان هول قلدان اي سيو دا جيرا وسمانيان عيدا مادا دالكا كينيا ايكو سوغان دقمد عال واقع يسيدو كلاكو الدولة دا فدرال كاي سومال ايا كوا مامول قبلات كجوبلان او دامان كو سوغان دقمد عال واقع قبل كقدو sidoo kale gudoomiyaha degmada ceel waaqi gobolka gado ayaa ka warbixiyay abaaraha xoogan ee ka jira deegaanadaasi isagoona sheegay in abaarahaasi ay u geeriyoodeen ilaa 7 ruux kuwaas oo ku tilmaamay inay isugu jireen caruur iyo sidoo kale dad waaweyn isagoona codsi u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala dalka Soomaaliya maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dawladda federaalka ee Soomaaliya taasoo ku tilmaamay inuu ka codsanayo in dadkani lala soo gaaro gargaar bilaadnimo gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay culaysay jiro culaysayna saaxiibka culaysayna maadaama xiliyada roobka la galay oo xiliyada roobka ay isku dhiibeen oo xiliyada roobka ay la galayo marka waxaan soo baxay inay xaaladda ay amniga xoogaha sii xumaanayo marka sidaas darteed waxaan rabnay waxaan isa garanay inaan amniga magaalada aan sugno iyo wixii agagaarahaedi iyo wixii oo kusoo wajahan aan ka hortagno ciidamada xoogaha naga yaraaday oo ciidamadii xuquuq ma aysan lahayn wax mushaar ma aysan qaadanaynin marka ciidamadii waa naga waxaabay oo amnigiina waa naga waxaabay sidaas darteed marka inaan hadda ciidamadiina kor loo qaado amnigiina aan dib haddana u saxno oo wixii amni darro keenayo degmadii aan amnigeedii ka shaqayna ayaan iska garanay qolada keenayana gacan siyaana ciidamada ay meesha ku sugan ayagana tal cunadoodii iyo waxaan inay bixiyaan oo kolley wixii amni darro keenayana ay gacan naga siiyaan balase go-aansanay marka howlgalladaas hadda magaalada dibadeedaeriyadeeda hadda amnigeeda aan ku sugnaaday xaaladda abaaraha maaba la koobi karo oo dhibaatooyin badan bay geysteen dad xataa ku abaaraha soo dhintay waa jiraan ugu yaraan ilaa 7 ruux oo u dhintay ama oon u dhintay ama gaajo u dhintay baa jiro deegaanada oo siimaada deegaanada alwa marka baahi badan iyo abaaro badan way jiraan ilaahay ha naga soo gaaro laakiin dhibaatooyin badan way jiraan abaaraha dadintay waa jira dad abaarahaas oon ugu dhintay waa jireen abaar u gudbinay dowladda maamul goboleedka Jubbaland waa ugudbinay qolada abaaraha waa ugudbinay dowladdana waa ugudbinay meel aanan gaarsin malaha meel waan gudbinay waan ugudbinay xoolahaba sheeginba xoolaha waaba baaba-eenba laakiin dadka inta dhibaatooyin waan ugudbinay gudoomiyaha gobolkana waa ugudbinay wasiirka arrimaha gudaha wasiirkaneyn waa ugudbinay gudii abaaraan waa ugudbinay waxaan u jeedin lahaa ama ka codsan lahaa hay-adaha samafalka iyo dowlada maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe waxaan ka rabsanaynaa inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan dadaal waana hayaan oo dadaalkii ay hayaan waxaan leenahay aasi laba kibaaraan dadkii ay wax u gaaraan waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah dadkaas loogu soo gurmado eriyada dadka ku dhamaanayo oon iyo baahida loogu dhamaanayo si kastaba ha ahaatee degmada ceel waaq ee gobolka gado ayaa xilligan ah mid eergoon ah isla markaasina aan u furnayn degmooyinka kale ee gobolka gado waxaana dadka ku nool degmada ceel waaq marka ay doonayaan in ay aadaan degmooyinka kale ee gobolka gado ay inta badan maraan sida gudoomiyaha uu xaqiijiyay dhinaca dalka kenya taa oo ku tilmaamay in degmada ay xilligan tahay mid aan laysu mari karin qaybaha kale ee gobolka gado waxaan u marnaa anaga xagga dhanka kenya oo dowladda kenya xiriir leenahay oo wixii kulliyadan meelal xaawiya dalo haddii loo baahdo ama meelaha kalada inaan u gudubno ama soomaaliya loo gudbo haddaan u baahno waxaan u gudbayna dhanka kenya marayna dowladda deriska anaga waraabo ugu sameyna dadka shacabka ama annagoo maamulka intaan la hadalnaa meelahaasan dara kalena ama shirarka jira haddaan dhahno waraabo iyo ayaan inoo sameeyaan annagana dadka shacabka waraabaan u sameynaa meesha xafiisyadooda lala mara waa la seexa saasaa cidda dadka ku maraa walaalada keliga anagana waxba isuma furi karno dowladda maamul goboleedkii iyo dowladda dhexe inaan loo wada kaashado ciidamo militari oo ciidamo xoog leh oo qolada ama degmooyinka kalena kasoo howlgalaan magaa dhaxaanada kasoo howlgalaan kuwa kalena dhinaca kasoo howlgalaan mooyaane
waxaana degmadani ay ka mid tahay meelaha inta badan ay ururka Al-Shabaab weerarada ka geysteen, iyadoo sanadkii la soo dhaafayna ay ururka Al-Shabaab halkaas ka geysteen weeraro xoogan oo ay ku geeriyoodeen ciidamo badan oo ka tirsan dalka Kenya iyo sidoo kale kuwa Soomaalida ee ku sugan halkaasi. Maxamed Khaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.